ururka al-shabaab ayaa hoobiyeyaal ku garaacay xerada weyn ee xalaane oo ku taala duleedka madarka adancad ee magaalada muqdisho wararka ka imanaya xamar ayaa tibaaxay in hoobiyeyaal lagu duqeyay xerada xalaane ee fariisinka waa ciidamada nabad ilaalinta amison iyo xafiisyada qaramada midoobay iyo safaaradaha wadamada reer galbeedka qaarkood ururka al-shabaab ayaa weerarka ku qaaday xerada warar aan la xaqiijinaya tibaaxay in hoobiyeyaasha qaarkood oo ku dhacay hareeraha xeeradaasi ay ku dhinteen 4 qof oo isku qoys ah wixii wararaha ay ka soo kordhay dhacdadani ka daawo televisionka caalamiga Star TV Cabdirashid Maxamuud Maxamed Cabdirashid Hudud wararka televisionka caalamiga Star TV